برتت کے ہردے ہیشا مصیبت و بیک سے تھا ادا آنا پختی کھڑے برور مجھے نفلو waa mid ka mid a guryihii gubtay balse alaabtii may gubanin booyadahan iyo gurmadka intan maaha xag kala baaba ana waxaan leeyahay masiibadu waa masiibo weyn ilaahay wax kala haynaga celiyo dareenkay runtii uu kacsan yahay wax ma odhan karo waxaan ugu baaqayaa aad baan kolley ugu xumahay bartaad ka riday heshaa مصیبت و بیک سے تھا ادا آنا پختی کھڑے برور مجھے نفلو بہت بدمحسن تھی